أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ولا ليال إن شاء الله تعالى وقتك وحكم ذا وحندونينا إنا ينسو شاقنا أما إسحسوسنا إسبراروشنا أرنكو سابسا وحيابها أينو قبان إنو مالو والبا إلا رواقفكونا إنو إسكها قاتيو أولي ببرشادة دي أغال كيدونا أي فردو عين تاي فردو عين محلو لكي ذا فردو عين وحلو لكي ذا وحي أذيغا gooni ahaantaada lagaaga rabo ee cid kale xilkeeda iga qaadisa aysan meesha ka furnayn. Arrintaasoo ah weysada waxaan baranaynaa shuruuddeeda. Shuruudda weysadu leedahay shuruudu saxda ah. Waxaan kaloo baranaynaa faraa'idul wudu ama waajibaatul wudu. Waxaan kaloo baranaynaa sunanul wudu. waxaa kaloo la rabaa inaynu ogaano barano aqoon u yeelano weliba aad iyo aad arrin u sii adag ah nawaaqidul wudu inaynu barano. Intaas oo aynu barannaa waxaa inoo suura gelinaysa oo sabab inoogu noqonaysa salaadaynu tukanayna ilaahay u dhowaano inay noqoto cibaado saxsan oo ilaahay naga aqbalay. Nebiguna sallallahu calayhi wasalam xadiidka abu hureyra uu soo tabinayo allah ka raali noqde ee bukhaari iyo muslim ba ku jira iyo keyrkii, nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, ilaahay ma aqbalo qof idinka idinka mida rag iyo dumarku ahaadaba oo muslina salaada uu tukaday xataa yatawada ilaa uu soo weyse qaato oo si fiican uu weyse qaato. Shuruudul wudu waxay culimmadu ku sheegaan inay ka mid tahay shuruudda weliba shuruudu saxda iyo shuruudul wujuub iyadoo iskugu jirta alislaam alcaqlu atamiis, macnaha waa inuu qofku muslim yahay, caaqilna yahay, tamiisna uu leeyahay oo mumayis yahay, wax kala soocaya. Macnaha qofkan la leeyahay weyse qaado oo sidii rasuulka u weyse qaado sallallahu calayhi wasalam saxaabadu uga barteen ee inoo soo gudbiyeen, qofka sidaasi waa inuu marka uu weyse qaadanayo uu qof muslima yahay oo gaal hadduu yidhaahaan weyse qaadanaya haba yaqaano aqoon ha u lahaadee dee weysada laga aqbali maayo waa gaal, maxaa yeele furihii koowaadba muu la iman oo waxa weeye miftaaxii muu soo qaadan oo shahaadateynkii kuma dhawaaqin. Waa in qofku markaa uu la imaada qofkaasi uu yahay baan u jeedaa, marka labaadna caaqil, qof caqli leh. Qofka hadduu waalan yahay ama sakhraan yahay ama miyir doorsoomay oo kooma u galo oo maankiisa miyirkiisaba maqan yahay, de qofkaasna maxay weyse lagama aqbalin. Waa in arrinta saddexaadna laga helaa qofka ah inuu qofku yahay mumayis, qof wax kala soocaya. Tani waa weyso iyo tani waa biyo ismarmarin. Waa inuu kala soocayo, waxa uu ku kala soocayaana waa niyada. إنما الأعمال بالنيات. نبي قال يدي صلى الله عليه وسلم حديث كي معروف كين وذا النقاني عمر بن الخطاب نوسو تبية بخاري يا مسلم يا غير كي بكوتشري سنن تاي كم تاي كتب تاو كوتشرو وحكى الله ربا ولا ليال مركين الشروط دا شروط الوضوء كورني وصدح دار علماء كسو أوروري إنو برنا waajibaat lwudu ama faraa'id lwudu labada ciwaanba waa loo dhigi karaa. Faraa'id lwuduna waa la odhan karaa, waajibaat lwuduna waa la odhan karaa, isla ujeedun baa loola jeedaa. Faraa'id haddii la yidhaha waa macno yaro guda ballaadhan, laakiin haddii waajibaat la yidhaha waa macno sii guda yar oo macnaha guda ballaadhan ka guda yar. Faraa'id lwudu culimmadu waxay gaadhsiiyeen dhowr. Kow waa niyada, watalafudu bihaa bidca bay leeyihiin, maxalkeeduna waa alqalb.
qofka waxaa laga rabaa inuu niyo la yimaado markuu weyse qaadanayo dee waa inay niyadiisa ku jirtaa inuu weysaysanayo laakiin hadduu markuu gacmaha marayuun uu xasuustay uu yidhi alla ile war ma weysaad ilayn doonaysay maya ka soco mayse waa inuu bilowga hore uu niyadii la yimaada waxaan niyo lahaynaa dee ilaahay kaama aqbalaya subxaana watacaala nebiguna waa kay noo caddeeyey sala allahu caleyhi wasalam waxaa kaloo la rabaa faraa'idul wuduu inuu qofku ogaado inay ka mid tahay almadmadatu walistinshaaqu walistinthaaru almadmadatu waa luqluqashadii la luqluqanayay alistinshaaqna waa sandaarsigii istinthaarna waa biyii sanka aad gelisay oo dib u soo celinayso madmadada oo luqluqashadiiya oo gacanta midiga aad ku qaadaysood ku luqluqanayso faraha farta inaa saa tirtiraarana aan la ogolayn oo sunno nebi aan ahayn sallallahu calayhi wasalam madmadada saasi waa waajib xukunkeedu famadmid tamadmad inta riwaayadood bay kusoo aroortay oo nebiga amarkaa bixiyey sallallahu calayhi wasalam walamru lilwujuub ilaa saarif wax ka leexiya in la helo mooya istinshaaq wax la yidhahda haddaba la rabaa istinshaaq nebigu sallallahu calayhi wasalam istishaaqa wuxuu sheegay inuu markuu dadka weysada barayay waxa uu nebigu erayada uu yidhi waxaa ka mid ah wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman sandaarsiga ku xeel dheero oo aada u sandaarso biyahaaga waa inaad markaad eg biyaad soo qaadaysaa biyihii in yar afkaad gelinaysaaad ku luqluqanaysaa saasaad u wareejinaysaa inta kale soo hadhana sankaad saaraysaa waad nuugaysaa ama waad jiidaysaa biyaha sanka aad gelisay eed nuugtay ama aad jiiday ilaa sanqaroorka inay gaadhaan oo kor gaadhaan oo waxa eeryada ku jira ee wasakha aad meesha ay kasoo saaran baa la rabaa biyaha meesha aad gaadhsiisay ilaa sanqaroorka la rabo inaad gaadhsiiso ku xeel dheeraato haddaanad soomane haddii aad soomantahay biyaha inaad ku xeel dheeraato lama rabo waxaa laga cabsi qabaa inay biyahaasi wax kugu yaro tagaan ama kugu siibtaano oy caloosha gaadhaan hadhowna soonkii saa kaaga jabo taa waad iska ilaalinaysaa markaad soomantahay soonkaasi sunnaha noqdo ama waajibaa noqdo laakiin markaanad soomaneyn biyaha waxaa la rabaa inaad aad sanka u nuug aad sanka u geliso aada u nuugto ama aada u jiido sanqaroorka ilaa intay ka gaadhayaan haba hadday doonaan kugu yara siibtaan wax kamido hoos caloosha ha u dhaadhacan leh haddaba markii biyihii la geliyay sankii biyihii waxaa la rabaa in lasoo celiyo si xooggan adoo gacanta bidix markaa adeegsanay istinthaarkaad samaynayso fif inaad tiraado al istinthaaru af carabi marka af soomaali loo bedelo waa biyaha sanka aad gelisay ee gacanta bidix markaad adeegsanayso isticmaalayso biyihii aad fif soo odhanayso sidii qof maxay ahayd biyihii si xooggan usoo celinayo kale oo kale aad noqonaysid istinthaar saddexduba walaalayaal almadmadatu alistinshaaqu alistinthaaru saddexduba waa waajib waa waajib axaadiista nebiga markii laysku xooriyo laysku geeyo kuwa sunanta ku jira sunan abi daawuud tirmidiga ibnu maaja nasaai iyo kuwa bukhaariya muslimba ku jira iyo kuwa kutubta kale dabaraani saddexdiisa mucjam ku jira ama abu yacla ama musnadka axmed intuba marka axaadiistaa erayadooda loo fiirsaday culummadu halkaa waxay ka qaateen madmadada luqluqashada iyo sandaarsiga iyo istinshaaqa oo biyaha sanka la gelinayo iyo biyaha sanka laga soo celinayo saddexda xaaladood bayna waajib yihiin gacantii midig baad ku qaaday in baad afka gelisay inna sankaad ku nuugto waad jiiday soo celinta hadho aad soo celinayso bidixdaad adeegsanaysaa sidaynu sheegnay markaad biyaha afka gelinaysa inna sanka ku nuugayso midigtaad adeegsanaysa wixii wanaagsan midig baa loo adeegsanaya wixii xunna bidix baa loo adeegsanaya taana axaadiis kale ayuu nebigu ku baraarujiyey ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam
arinta marka in ku gudubno waxa qofka muslimka la rabaa in lagu baraarujiyo la dareensiyo faraa'idul wudu ama waajibaatul wudu waxa kala kamida ghaslul wajh wajiga in la dhaqo wajiga waxa la dhaqaya halka tintu ay ku eegtahay ilaa garka hoostiis waa dhar ballacna halkaa dhegta ay ku joogto ilaa halkeeda kale ayaa ballac ahaana la dhaqayaa biyihii in si fiican loo gaadhsiiyaa la rabaa qofkii gadhle sidaydoo kale ama iga sii weynba maasha allah waxaa la rabaa inuu garhka sidaa biyaha u gelgeliyo weliba takhliilu lixya in la sameeyo saa loo gelgeliyo sida saxda waa waajib culimada qaarkood ama siday culimmadu u badan yihiin sunna ayay ku sheegeen laakiin sunna maaha waa waajib weliba markaa la weyse qaadanayo insha allah weysaduna iyadoo sifadeedii tilmaamteedii wadatana casharo gooniyeen ku sheegi doonaa hadduu alla idhaahdee iyada lafteeda marka la weyse qaadanay gacantaad ku bilaabiso faraha ina saa laisku geliyaa la rabaa faraha saa in laisku geliyo takhliilu lasaabici la sameeyana iyaduna waa waajib sida saxda waxaa la rabaa walaalayaal faraa'idul wudu inay ka mid taho la ogaado waxaa la idhahdaa ghaslul yadayn ila almaraafiq ama ila almirfaqayn labada gacmood in la maydho oo la dhaqo ilaa laga gaadhayo maxay xusulka halkaasaad ka bilaabaysaa ilaa halkaasaad gaadhsiinaysaa marka halkaa xusulka la marayo waxaa la rabaa biyahina saa loogu xoqo gacanta saa loogu xoqo biyaha saa loogu wareejiyo gacantaa saa loogu xoqe maxaa yeele waxay culimmadu leeyihiin iyagoo xadiidka nebiga ka deliishanay sala alay slam meelaha laabatooyinkaa yaryar ee haragu ku soo yar uruurayo ayaa la rabaa meelo cadcad oo biyahaysa si fiican u gaadhay inaanad ka tegin ee si fiicanad weyse qaadato maxaa yeele nebiga sala alay slam dhaqankiisu wuxuu ahaa hadduu camal iyo shaqo qabto atqanahu nebigu waa sugi jiray oo shaqada siday tahay uu uga soo bixi jiray qofka hadduu xil saaran yahayna xilku sida uu yahay inuu u gutaa fiican oo uu ka soo baxo arrinta kale aynu sheegaynaana waxa weeyaan walaalayaal ee faraa'idul wudu ka mida masxu ra'si maca aludhunayn madaxa in la masaxo iyadoo dhegahana lala qabo dheguhuna ay la jiraan madaxa marka la masaxayana waxaa bannaan dhowr siyood inaad madaxa masaxdo ood koofiyadda ama cumaamadda markaa qofka u saaran ama gabadha malkhabadda ama masarka kolba waxa ay saaratay ay ka dulqaado madax iyo halkaa intay ka bilaado qadaadka geyso dana soo celiso saddex jeer saa ku wada ama mar keliyata labada waa banaanta axaadiista nebiga wayna ku sugan tahay sala alay wasalam laakiin axaadiista waxa u badan tahay mar keliyata masxigu inuu dhici jiray oo nebigu mar keliyata badanka sameyn jiray axaadiistaasi ay culimmada badankoodu qaateen xadiiskaa kalena ay qaarkood aysan arag markaa sida saxdiina waxa weeyaan sunan nasaayiga ayuu ku jira xadiiskaa kale ee saddexda jeer tilmaamay madaxa in la masxi karo markaa saddex jeer waa la masxi karaa waana sunna nebi sala alay wasalam mar keliyatana waad ku kaaftoomi kartaa iyaduna waa banaanta labadaba nebigaa sameeyey sala alay wasalam nebigaana labadaba lagaga dayanayaa diintuna wax culaysa ma leh waa yusr iyo fuday madaxa marka la masaxayo dhowr siyoodba waa banaay kow koofiyadda ka dhigo waxaa tiraahdaa sidaas madaxii halkaasaad ka bilaabaysaa gacantii saasa halkaasa laga bilaabayaa halkaa markaad ka bilaabdo gacantii qadaadka gaadhsiisa soo celinaysaa halkaaad keenaysa ama waxaad sameynaysaa koofiyadda iyo saarana intaa yar inta la masaxo ayaa inta kale koofiyaddaa saaran dusheeda ayaa la masaxaya haddana qadaad fooda lagu soo celiya haddii la doono qadaadkaa laga bilaabi karaa labada waa banaanta waxaa kaloo banaan walaalayaal oo sunnada nebigana ku sugan sala alay wasalam cumaamada ama koofiyadda qofka markaa u saaran inuu iyada lafteeda maxay iyada lafteeda inuu masaxo oo tintiiba uusan biyaba gaadhsiinay cumaamadaas ama koofiyadda u masaxo labaduba waa ay banaan tahay oo nebiga waa ka sugan tahay sala alay wasalam qofkuna labada waa yeeli karaa marka taasna saa loo ogaado ayaa muhiima
مركا فرائض الوضوء مسح الرأس مع الأذنين أي كمدة دقها مركا لما صحينا فرت سالو قلنيا ساسالو قلنيا لبعض فرات بيها ساس وقولا قسا لبعض صولنا بابعوين كوغاس حق سراد مرنسا انتو با مركا أرنسوغن ويان بحا اسويدين لا وعلماء اسويديان دقيه ما هو حلو سوق هذا يبيع عصب بس بي ماذا حلو مسحيون با انت يا رئيس صيحة قيانا اذا كسوها داي قيان كيد با دكتنا لقارسينا يا لو دا بوالا الشاقي لكن تو راحوك بدن او اه بي يا سوق عدي يا ماذا حمرين يسي انت يا رئيس كسوها داي صيحة قيانا ايون با دكتنا لمرين يا أرين تاسنا وأرين النبي صلى الله عليه وسلم سمي أحاديث النبي نقصهن صلى الله عليه وسلم وحكى الأول على البنان فرائض الوضوء كم إذا غسل رجلين إلى الكعبين لا بد لقادن لدقاء لما يرو إلا كرامة أما أنقوجا كل بس قفكو جرنايا لجارو وحكى الأول أرين تتدوا هذا إن علماء التلمامين واجبات الوضوء كم إذا ما فرائض الوضوء الموالاة في الوضوء معني ويسدي حبناه ويسد لما رني بيها لما رني مركز مرسه وأنا حبين تاس أضم مري حبين تي كلا أنت عند جارين حبين تي هروين إن قللين وإجين وأنا حرير شرو موالاة حريرين وين شرتها وحبنتي هراء يحبنتي دمبه لبضبه أي سيسو قاعدن حق قيانك وحكرا فرائد الوضو كم إذا ما غسل واجبات الوضو غسل الأعضاء مرة واحدة وواجبك وانت واجبك كاقد عايب لكن مركا لو يسيسان ايو ستحصدح شارين حبين والباء بيه لماريو لبض شارين لماريو مرين لماريو يسويدار إن لغدقو سويدار كمحال وريتش يا حبين بعد مر مرنسا ميت كالان وحد مرنسا صدح من الله بعد مرنسا ساس سويدار ويدارنسا ويبنان تارنتاس غسل العضاي مرة واحدة تاني اللي قو برارغو ومهيم وحكا لولا ليال إن نسكسي براروشينا مضان سنن وضوء مارك اللي ويساق عدنا يمحاسونا الروح ويساق عدنا يا رجل دمر بلغة ربع وحلغة ربع سواك عضي الشو وينو عضي اللي مادو انو اللي مادو غسل الكفين ثلاثا في اول الوضوء ويساق مركة وغهر رسالة ويساق عدنا يا كفين انتا عما عمت لغة قاري الله انتا كفين كالسكور عدو كل قفل باوسو مقع عفصة مالك ويقعنا يساق قوني وقراني انتا كفين انتا هوري قعمها انتو ذا هوري صدح تشيرين وميرو او لقو والسنة معاني مركي لي اتدكو كافتو من كرتاويا لكن هالكا وحن براروشين انا احاديث النبي قانا ارنتاس والنبي كو براروشي صلى الله عليه وسلم ومديسة هدي هردا لغا سوكعو هردا مالين اتكا سوكع دي هردا هبين اتكا سوكع دي كالقاد مالي هدي هردا اتكا سوكع دو لبدا كفينكا انا صدح تشير daqdood mayda waa waajib sunnah laakiin markaan weysan urde laga soo keen weysadina aad u baahday inaad weysiisato tii hore ka jabtay oo weysa qabaanad ahayn marka aad weysiisanayso kafeenka biyaha marinayso hal mar inaad ku kaaftoonto ku bana laba nood ka dhigi karta saddex naad gaarsiiso sida sunnada laakiin haddii urde ka soo kacday saddex inaad gaarsiisaa waa waajib sunan wuxuu xakalo kamida علماء الشيخ يعني تثليث الغسل مارتان كي يدقيد دا حبنها لدقا يبيها لمارينا يو صدح صدح اللغا ديو السنان سنان الوضو بي كوچرتا حال با اللغا دي كرا او انتا او يرواب حال لابانو اللغا دي كرا لكن صدح انا تقارسيسو يدا وحويا والسنة لكن لوغه مركز مرايسو احاديث تقاركو سيدا حديث ابو داود كو جيرو كاله سننتيسا سنن ابي داود حديث كو جيرو و خو تلمام يا لبد لوغاد مركز سو غادو
biyaha marintaad marinaysee way sii qaadanaysaa labada lugood. Markaad soo gaadho tirada saddex waad ka badin kartaa min ghayri cadad, ayuu xadiisku tacbiirkiisu yahay. inkastoo xadiiska culimada qaarkood ay daciifiyeen, laakiin sida saxda waa xadiis sugan oo nebiga ka sugan sallallahu calayhi wasalam. sunan wudu waxaa kaloo ka mid a waxaa loo yaqaano almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaq ligayri saa'im, in luqluqashadii biyaha lagu luqluqanayay iyadoo farta lasgelinayn sidaan soo sheegnay, laakiin biyihii markaad afka biyihii gacanta kusoo qaadaad afka geliso aad saasuna luqluqanayso, luqluqashada in lagu xeel dheeraado aada loo luqluqoodo oo saddex jeer la gaadhsiiyo, sandaarsigiina saasi leeg saddex jeer la gaadhsiiyo aada loo sandaarsado iyadu waa sunna. mar keliya taad ku kaaftoomi kartaa haddaad doontid, laakiin saddex inaad gaadhsiisaa sunna haddii aan qofku soomaneen. weliba ku xeel dheeraanta sandaarsiga ku xeel dheeraanayo hadduusan soomaneen waa sunna, luqluqashada lafteeda waa sunna hadduusan soomaneen inuu ku xeel dheeraado. laakiin hadduu ku xeel dheeraado isagoo sooman, markaa uu luqluqanayay markaa uu sandaarsanayaba waxaa laga cabsi qabaa wax biyaha ka midi inay kugu siibtaan oo kugu tagaan oo ay caloosha u dhaadhacaan, taasina ay soonkaagii jebiso oo ay sabab noqoto soonkii inuu kaa jabo. marka adoo dhinacan kalena cibaadadii lagu ilaalinayo ayaa dhinacan kalena cibaadada kalena lagu ilaalinayaa. ujeeddaduna waxay ka dhigan tahay si xeedhan xeedho u noqoto, ilkana ay u nabad galaan. wixii lasii raacin jirayna dadkii dhaqanka yaqaanay baa sii raacin doona ereygaas. waxaa kaloo sunan wuduuga ka mid a adducaa bacda alfaraad, weysada marka la dhammeeyo in la ducaysto sunnooyinkay ka mid tahay. waxaa lagu ducaysanayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika la waashhadu ana muxamedan cabduhu wa rasuuluh allahuma ijcalnii min attawaabiina waajcalnii min almutatahiriina waajcalnii min cibaadika asaalixiina, haddaad ku dartana way bannaan tahay, sida sheekh ibnu baaz raxmatullahi calayhi uu tilmaamay iyo culimo kale. haddii aad ka reebtana way bannaan tahay, sida uu tilmaamay sheekhul albani raxmatullaahi calayhi iyo culimo kale oo muqbil uu ka mid yahay ibnu waadici, muqbil ibnu haadi alwaadici raxmatullahi calayhi isagana. duco kaloo lagu duxaysto iyadoo sii fadli badan baa jirta oo ah subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astakfiruka wa atuubu ilayka, ducadaasna waa lagu ducaysan karaa oo nabiga jideeyey sala allahu calayhi wasalam. sunan wudu inahaasaa walaalayaal kamid a. waxaa kaloo kamid a sunanta lagu daraa inaan weysada iyo biyaha lagu weyse qaadanay israaf aan lagu sameyn, saasaa la rabaa. haddii israaf la sameeyo oo weysada biyaha lagu weyse qaadanayo xoogaa la israafo, oo aad tiraahdo meesha meel weyse suquuqul uusan ka jirin oo weysada ku yareen dadka oo biyuhu ku yareen baa la joogaayo, biyahan si aan doono u seedhseedhanaa qasabadii markaad ku weysaysanayso qasabad cabaar iska socoto sida dadka qaarkood sameynayaan, wadaad iyo waranlaba arintaasi ma banaana, sharcigu ma ogola. marka axaadiista qaarkood sida xadiiska sunan ibni maaja ku jira, nebigu waxa uu gaadhay heer inuu gaadhsiiyo dadka markuu weysada arrinkeeda kala hadlayay biyaha weysada, iska dhaaf wax kale nebigu wuxuu yihi haddaad qof kastoo muslimow webi dul taagan tahay, webi baan dul taagan oo biyaha webiga sidaan doonaan u isticmaalaya ha odhanay, intii aad ka adeegsan karto aad ka isticmaali karto kugu filan ha dhaafi, nebiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. marka walaalayaal, dee israafkana in laiska ilaaliyo weeyaan, oo haddii ay biyo noqoto iyo haddii xoolo noqoto midna aan la daadaadin, maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilaahay wuxuu idin karhay kariha lakum qiila waqaal wakathrati su'aal wa idaacati lmaal, ilaahay waxa uu karhay oo ilaahay uu diiday oo ilaahay uusan ogoleyn uu necab yahay uusan ilaahay jeclayn, qiila waa la yidhi, qaala wuu yidhi, waa la yidhi, wuu yidhi, waa la yidhi, wuu yidhi, lagu celceliyo maantao dhan, iyo wakathrati su'aal su-aasha maala yacniga ee faa'iida marka aysan kugu jiran aakhiraya adduunyaba eed badinayso taana waa la diiday. muxuu nebigu sii raaciyay sala allahu calayhi wasalam wa idaacati lmaal,
xoolaha in la dayacana nebigu waa diiday, wa manci wahaatina waa diiday. Nebigu sallallahu calayhi wasalam ayaa uu ilaahay waa inoo karhay oo waa ilaahay waa diiday waa nacay ummaddu inay samayso. Ilaahay lama jecla inay wax aysan hubin iska sheeg sheegaan xoolaha dayacaan. Qofku uu idhaahdo anu tayda waan haysana aduu taada isii arrimahaasoo dhan lama ogola. Wixii xumaan oo dhan ama xadka sharciga dhaafsiisan oo dhan qofka muslimka waa looga digayaa, iskana ilaali baa la leeyahay. Culimada qaarkood waxay sunan wuduu ku daraan oon si sax ahayn, atasmiyatu fii awali lwuduu, wisida bilowgeeda hore in bisinka la qabsado. Waxay yidhahdaan culimmadu waxa weeyaan waa sunna, laakiin taas waa qalade. Atasmiyatu fii awali lwuduu sunna maaha ee waa waajib. Atasmiyatu fii awali lwuduu sunna maaha ee waa waajib. Allajna daa'ima, fataawa allajna daa'ima lilbuxuuth alcilmiya waliftaa, mujaladka shanaad safxada 203-205, meelahaas waxaa ku yaala culummada midaysan ee Sacuudiga ee kheyrkii wanaagga badan ummaddu ay ku og tahay. Kheyr badan Allaha siiye, intooda noolna Allaha ilaaliyo, intooda dhimatayna Allaha u naxariisteen. Waxay culummadu leeyihiin tajibu tasmiyatu cinda alwuduu, waman tawadaa biduuni tasmiyati naasiyan aw jaahilan bilxukmi sharciyi fawuduuhu saxiix, waman tarakahaa camdan fawuduuhu baadil cala saxiix min qowlay lculamaa liqowlihi calayhi salaam laa wuduua liman lam yadkur isma allaahi calayhi. Waana xadiis axmed iyo abu daawuud iyo ibnu maaja ay soo saareen min duruqin kathiira yashuddu bacduhaa bacdan, oo sida saxdana xadiis sugan oo nebiga ka sugan uu yahay sallallahu calayhi wasalam. Culimada qaarkood baa xadiiska daciifinaysa oo le xadiiskaasi ma jiro, laakiin uu sida saxda waa xadiis sugan. Xadiiskaasi maadaama uu sugan yahay wuxuu caddaynayaa marka la weyse qaadanayo, weysada la bilaabayo, haddii aanad bisin la iman weyse kuma jirto. Weyse mar haddaysan kugu jirina salaad aad tukatay salaad jirta maaha. Oo waa tii hadda bilowga orka ama wacdiga bilowgiisa markaynu bilaabayna waxaynu sheegnay nebigu inuu nebigu inuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdasa xataa yatawada. Af soomaali baynu ku sheegnay, isagoo carabiyeysana waa sidaas. Marka waxaa kaloo aynu sii raacinana walaalayaal nawaaqidu lwuduu. Nawaaqidu lwuduu culimmada qaarkood toddobay gaadhsiiyaan, culimmada qaarkoodna lix, culimmada qaarkoodna way ka yareeyaan oo way soo ururiyaan. Waa kow, waxa weysada kaa burinaya waxa weya maa kharaja min asabiilayn min caynin aw riix, wixii labada marin labada wado kasoo baxa xagga hore iyo xagga dambe, wixii kaa yimaada cayna waa kaadidii ama saxaradii oo kale, aw riixin ama neefti. Waxaa kaloo weysada burinaya masu dhakari bishahwatin. Laba xadiisba waa jiraano, xadiis uu nebigu leeyahay man masa dhakarahu falyatawada, iyo xadiis uu nebigu leeyahay innamaa huwa bidcatu minka. Labada xadiisba waa sugan yihiin. Labada xadiis marka maadaamay sugan yihiin, culimmadu markay jamcinayaan ee labada xadiis isku geynayaan si dadka si wanaagsan looga dhaadhiciyo, waxay yidhaahdeen culimmadu man masa dhakarahu falyatawada, markuu nebigu leeyahay sallallahu calayhi wasalam waa xubintaadii taran. Qofka xubintiisii taranka markuu taabto baabacadiisa ku taabto iyadoon wax ka xiga jirin, lishahwatin ama bishahwatin u taabto, waa weysadii way jabtay. Xadiiskan kale markuu nebigu leeyahay sallallahu calayhi wasalam innamaa huwa bidcatu minkana, waa marka xubintaadi tarankaad baabacadaada ama ku taabatid ama gacanta ku taabatid iyadoo wax kaa xigaan, bishahwatinna aanad u taaban ee gacantu kaaga dhacday, ama iyadoo waxba kaa xigan oo maraba aan marka aanad wadan ee gacantu kaaga dhacday, waxa weeyaan weysadii kaama burayso. Arrinta saddexaad ay culimmadu sheegaan nawaaqidu wuduuga ka mid a lamsul mar'ati bishahwatin, ruux dumara haddaad si shahwo ay ku jirtaad u taabato weysadii waa buraysa. Lamsu nisaa laa yanqudu lwuduu ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen, laakiin sida saxdaa
لمس النساء أما لمس المرأة الأجنبية بشهوة أضطابته أجنبية لغسي الدرية وحوي ويسيد وبر النساء لكنك هادو حاسكي ستابته مركا وطابان إن شعيلها كأها تو أما قعنتك نعضي بحن نغطي الله بچيرو ويسيد كما تشابيسو عايشو النبي ودوكن شري أما شمين شري ويسنا كما تشابي شري صلى الله عليه وسلم hilibka geela la cunaano way sida waajibinaya sida saxda waa qowlka raajixa dadka caamada ama dadka bulshada sida laga dhaadhiciyo dad badan oo wadaada sheeganaya ay ka dhaadhiciyeen waa qalad waxay raan waqtigii nabiga waxa dhacay sallallahu alayhi wasallam waa qisaa hal abu ben abuura oo dadka qaarkood iska sameysteen iyagoo caamada iyo bulshada qaarkeed doonaya inay ku beer la xawsadaan ama ay ku soo jiitaan waxaan waqtigii nabiga iyadoo sidan loo wada fadhiyo oo nabiga sallallahu alayhi wasallam saxaabadii la fadhiyaan oo hilib la cunay ayaa saxaabadii ka mid ah neefi ka timid saxaabadii markay neefi ka timid nabigu isagoo saxaabigii u xil qarinaya neefta urteediina la dareemay ayuu nabigu si guud u hadlayo waxa uu tawaddaw min luhum al-ibil hilibka geelaha laga weysa qaato marka hal hilibka geelaha laga weysa qaato nabigu wuxuu u yiri dee raggii ninba soo dhex galay oo weysadii ka jabtay isagiina toos haddii farta loogu fiiqo la yidhaa war aday kaa jabto waatii aanu sanqadheeda maqlaynay ka kaco meesha soo weysa qaado dee xogaa yaxyaxba arrintaasi ku keenaysaa oo qofkii niyad jab ayaa arrintaasi soo gaarsiinaysa isagoo nebigu qalbiga qofkaa ilaalinaya sal allahu calayhi wasalam dadkana tacliim iyo waxbarasho fiican siinaya oo sidaasoo kale inay hadday dhacdo taasi ay ula dhaqmaan arrinkaas sidaas ula dhaqmaan isagoo baraya ayuu wuxuu uri tawadaw min luxumil ibil ee hilib geelo lagu weyse qaadanaya ma jiro ayay yidhaahdeen qisadaas ayay sheegeen qisadaasna sida saxda ma jirto nebigu sal allahu calayhi wasalam laba xadiis oo sugan ayaa jira oo ku caddeeyey in hilibka geela weysada uu jebinayo hilibka geela weysada inuu jebinayo ayuu nebigu laba xadiis ku caddeeyey labada xadiisna way sugan yihiin mar hadduu xadiisku sugan yahayna xadiiska sugan baynu inagu qaadanayna waaye waxaa kaloo weysada burinayaa annoomul mustaqriq waxaa hurdo ku saameysay oo wixii eriyadaada ka dhacayay oo dhan aanad garanin agagaarkaaga iyo meesha aad joogo wixii ka dhacay haddaanad ogeyn annoomul mustaqriq baa la yidhaahdaayo weysadii way burinaysaa oo hurdadaasi weysadii way jebinaysaa waxaa kaloo weysada jebinayaa zawaalulcaqli caqliga iyo qofka ka tago miirkiisa maankiisiiba uu maqan yahay ku maqan yahay bijunuunin aw iqmaayin wanaxwihima oo maxay bisukri qofkii uu sakhraamay ama kooma ayuu galay ama qofkii waaba waashayba walciyaadu billaah haddii arrimahaasi dhacaan oo caqliga qofka bini-aadamku tago waxaa imanaysa maxay weysadii inay burto oo haddii saasoo kale intay dhacdo qofkii intuu waashay isagoo weyse qaba ayuu waashay haddana uu soo miirsado caqligiisi iyo maankiisiiba ilaahay baa usoo celiyay subxaanahu watacaala markaa labaad markuu caqligiisa usoo noqdo markii hore intaanan waalan baan weyse qabay oo waan weyse qabaa odhan maaye uu soo weyse qaadanaya qofku rag iyo dumarku yahay hadduu qofku yaqiinsado in weysadii ay ka jabtay shaki iyo wax yarna uu ku jiro laakiin yaqiin ay arrintiisa u badan tahay xagga hubaasha ay u badan tahay u leeyahay allay leeyahay boqolkiiba siddeetan waxaa hubaa inay weysadii iga jabtay waxaa la leeyahay mar hadday saasi tahay iyadana waad soo weyse qaadanaysaa weysadiina way kaa jabtay inahaasa insha allahu tacaala walaalayaal caawa aynu kusoo ururinaynaa warkeena ee ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaai lxusna wasifaati lculaa inagoo ilaahay ku baryaynaa sida wanaagsan ilaahay inuu ina waafajiyo dhammaanteenba rag iyo dumarba ina garansiiyo inaynu dadaal badan ku bixino aqoonta farducaynka barashadeeda iyo faafinteeda iyo ku dhaqankeeda intaba wabillaahi atawfiiq.